waxaan maanta xafiiskayga noogu yimi xafiiskayga igu yimi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali khayre halkaasoo uu nagu soo booqday shir nooga socday aniga wasiir kalluumeysiga dowladda federaalka iyo wasiirada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada wasiiradoodii kalluumeysiga oo puntland mooyaane intii kale halka ay ku dhannaayeen puntlandna dhismaha dowladda cusub iyo arrimahaas ay u maqnayd marka waxa uun aanu ka hadlaynay wadashaqayntayadii iyo arrimihii ra-iisul wasaaruhu wuxuu nagu dardargeliyey inaan sii xoojino wadashaqaynta arrimo aan rabno inaan horumar ku samayno oo kalluumaysiga ku saabsan oo deegaanada dowlad goboleedyada ee xeebaha ku yaalla waanu isugu nimay shirka iyagaas muddu noo socday meel fiican buu noo marayaa ra-iisul wasaaruhuna waa nagu bogaadiyey hawsha aan wadno iyo ma garanaysaa isu imaatinka iyaga aan wada joognay aad buu noogu mahadceliyey wuxuuna nagu dardargeliyey wadashaqayn joogta inaan yeelanno iyo inaan warbixinno soo gudbinno wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalku warbixinno ay usoo gudbiso xafiiska ra-iisul wasaaraha joogta ah oo lagaga warbixinayo wadashaqayntana dhex marta anigaiyo dowladaha gobollada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka marka hawshaas si fiican bay u socotaa waxaan uga warbixinay arrimihii shirarkayga ku saabsanaayeen dhammaantood oo dhowr maalmood socday ilaa wiiggii hore ilaa haddeer arrimahaasoo dhan waxay ahaayeen arrimo aan meel fiican ka gaarnay qaarkoodna waa noo dhiman yihiin wadashaqayntuna waa noo soconaysaa anaga wasaaradaha kalluumaysiga maadaama aan nahay arrimo waxqabad inta badan aan ka shaqaynana marnaba xidhiidhkayagu ma kala go-ayn aad buu u fiicnaa